waxay la jooga agaasimaha Somali Police ee soo dhaw ee bismillaah arrahmaan arrahiim waa dhawahay Dalsan TV waa ku dhawahay marka kowaad waxaan rabaa Dalsan TV inaan u mahad celiyo marka xigtana BDRC oo halkan maanta uu shir nooga furmay ku saleysan barashada nabadda oo ku soo beegmaya 21 September oo ah maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka waa ku dhawahay waan ku faraxsanahay een bal khilaafka Soomaalidu intii badan ee ama soo bartay BDRC waxyaalaha kowdaka waxa la yiri waa ama state 100% ka qayb qaata colaadaha waa politikaalka oo ama mudokororsi ama waxyaalaha kale bal inta sidoo aragtaan wal baaristaas een anaga ka xarun ahaan ba waxaan aaminsanahay laba khilaaf colaado oo waaweyn in uu gundig u yahay khilaafaadka gabi ahaanba ka jira Soomaaliya oo midka koowaad uu yahay kan la xiriira arrimaha siyaasadda oo markii teeramyadu soo dhawaadaanin ama kala aragti duwanaanta siyaasiga ah oo dadka arrimaha siyaasadda ka shaqeeya masaamilada siyaasadda ay ku kala aragti duwanaadaanin doorashooyinka especially runtii inay ka mid tahay waxyaalaha ugu badan oo ugu dhimashada badan tan labaad oo ubucda khilaafaadka Soomaaliyana waxa weeye qabaa'ilada oo runtii arrimaha soodimaha xadka qabaa'ilada waxyaalaha u dhaxaya laakiin waxaan aaminsanahay in kan siyaasiga ay uu ka dhibaato badan yahay uuna ka damage weyn yahay kan qabaaliga ah waxa tusaale inoo noqon karaa wixii ka dhacay 2022 muqdisho ka dhacay waxa tusaale inoo ku noqon karaa in magaalada Hangar oo caasimadii ah oo magaalo ku sunta nabadda ah in hal maalin ay ku dhimatay 30 qofood oo Soomaaliyeed oo u dhintay kursi iyo arrimo la xiriira arrimaha siyaasadda iyo dawladnimo iyo doorasho in la xiriira runtii waxaan aaminsanahay shirarka noocan oo kale inay socdaaniin oo bulshada intellectualiska iyo dadka researchiska sameeya iyo haddii ay isu yimaadaaniin oo wax badan laga doodo arrimaha noocan oo kale taa in waxyaalaha lagu yarayn karo ay tahay tan marka ilaa Soomaalidu xal loo helo waxaan aaminsanahay inay isku xiran tahay in xal loo helo arrimaha doorashooyinka iyo tasaadiirta iyo arrimaha siyaasiga xal loo helo dimuqraadiyadda la xoojiyo tan saxda ah weliba dadkuna ay noqdaan in dad inta badan ka feejignaada waxyaalaha bulshooyinka dhibaatooyinka u keeni kara oo sababsan kara in la fakoodo agaasime waxyaalaha aad baadheen waxaa sheegtay caqabadaha keeni kara cidinka kan organization ahaan ma baadheen waxyaalaha xalkooda maadaama laba politikaalka iyo waxa la yaqaano clan crashiska ama isku dhacyada qabiilada ay sabab u tahay atiraadeen inta badan dhacdooyinka dhaca Soomaaliya gudaheeda bal xalka aniga halka waxaan u aragnaa ka xarun ahaan aan u aragnaa waxay tahay in marka koowaad dadka Soomaaliyeed ay ku heshiyaaneen miiska siyaasadda oo la loo guuro dimuqraadiyad maxaa la oran jiray sharciga iyo dastuurka uu noqdo mid shaqeeya hay-adaha dowladda ee baarlamaanka iyo maxkamadihii iyo fulintuna ay u shaqeyso sida tasaadiirta iyo waxa ku heshiyaan waxaan aaminsanahay in dowladnimadu tahay social contract haddii dowladnimadu social contract tahayna waxyaalaha lagu heshiiyo waa in la ilaaliya